سلطان عبد الله سلطان علي ايا كسو وجهان سومالي لان معلومه سو سودا iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay ku dadaalayso sidii suldaanka guud uu wax uga bedeli lahaa go'aamadii xeelif weyn halka siyaasiyinta mowqifkani u danaynayaan ay doonayaan suldaanka inay gacanta ku dhigan wajigabixii ugu horeeyayna waxa la kulmay Maxamuud Haashi oo waqti ku bixiyay sidii uu suldaanka sawir ula soo gali lahaa hadaba maxaa iska bedeli doona go'aamada ka soo baxay madax dhaqameedka xeelif weyn oo ku maqa suldaanka guud miya loogu kala eexday siyaasiyinta beesha ee haatan han kale كون هير دم اياها عود كا ديگان كو ده ورمحين تينا ننها اياه ينو كفر غينا ناقض بداسي صوب بحيس دقو آنك عيل فوين اياه لغا هيل اياه حوغو كلا دوان حيل اللابا مالي نون لغا چوغو مركي اي كودا واقين مدح دقاميت كي سو قرشيي قضا بدا تن سو مالي لان سيدا وين سامين توغو يالان اياه دينا عا مستقبل كا يلو وريدي دقار كو ده اياه شيغا اياه اينا سي قرنايين وانا يهين وحل فلقييي بحسي يشي اياه هايين go'aamada tan iyo kuwa madax dhaqameedku ay sii diyaarsadeen waqti hore dabuubtan ayaan beelaha habar jecel ku wada diirsan waxana ay ku dhaadanayeen madax dhaqameedka iyo dhalinyaraduba suldaanka guud oo si weyn loo sugaayo mowqifkiisa iyo go'aanka uu ka qaadan doono go'aamada ka soo baxay magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag iyagoo midnimada u daneeyay madax dhaqameedkan sharfana ee ku kulmay magaalada Ciilif weyn ayaa hadana wax laga arkayaa dildalool iyo dildilaac u danaynaya siyaasiyiinta qaarkood siyaasiyiinta qaarkoodna si gaar ah loogu beegsanayo su'aasha ugu horeysa la iska weydiinayo go'aamadan ayaa ah ma midnimo ayay horseedeeyaan mise kala fogaansho beesha habar jecla marka laga baxo in isbeddel doonka la raaco oo madaxweynaha loo doorto Cabdiraxmaan Ciiro oo hogaminaya xisbiga wadani maxaa loo kala xigsaday siyaasiyiinta kale ee han kale doonayana inay hogaamiyaan xisbiyada mustaqbalka ee Soomaaliland waxaa jiray qaarkood aan meeshaba lagu soo hadal qaadin iyo qaar la buunbuuniyay oo loo miisay sid aanay lahayn tanina waxa ay horseedi kartaa isaseeg beesha tani Soomaaliland u dubdhixaadka u ah sidoo oo kalena caanka ku ah midnimada iyo inay meel wada marto marka la kala reebayo hogaamiyeyaala qanacsanaan iyo lafagur dheeraad ah ayay u baahan tahay iyadoo la dhaliil iyo qodax tirayo qodobada soo baxaya si aanay u keenin guuldarro iyo kala tafaraar ku yimaada deegaankan kashada siyaasadeed iyo xaq u lahaanshaha labada beelood ee ugu waaweyn deegaamada habar jecelo ayaa ah mid fiiradeeda gaarka ah balse iyada oo la isqancinayo ayaa la heli karaa wax lagu qanacsan yahay daldaloolada dhowrka ah ee laga arko ee aan midnimada u danaynayn ayaa farku mudaya go'aamada ka soo baxay magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag Suldaan Cabdullaahi Suldaan Calina waa sababta uu u noqday go'aamiyaha kama dambaysta ee hadii uu diidona aan lagu wada hadlayn hadii uu yeelana sidaasi lagu laqayo go'aamada tan qanciyahaasi ayaa qaab siyaasadeysan ay ugu hirdamayaan hogaamiyeyaasha siyaasadda kuwa lagu qalacay go'aanka Ciilif weyn iyo kuwa loogu daneynayay ayaana ku hirdamaya inay libinta sii adkaystaan iyo inay libin ka gaadhaan Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo ku sugan waddanka Imaaraadka ayaa Maxamuud Haashi oo isla halkaasi ku sugan ila wareediyadu siday xuquuqaha loo xaqiijiyeen uu gurigiisa ku booqday waxana uu doonay inuu taswiir la soo galo si uu u muujiyo suldaanku inuu ku qanacsan yahay go'aanka Ciilif weyn ka soo baxay hase yeeshee suldaanka ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay kana soo dhinac muuqdo mid ka mid ah hogaamiyeyaashi ka dambeeyay go'aamada tani Suldaan Cabdullaahi ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu yimaado waddanka iyadoo ay saameyn ballaaran ku lahaayeen xukuumadda haatan talada haysa ambabixintiisii sida oo kale soo dhaweyntiisana ay ka dhex muuqan doonto Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaana ku mintidaya inay isbedelaan mowqifyadii ka soo baxay magaalada Ciilif weyn marka uu yimaado suldaanku magaalada Hargeysa waxa uu la hadli doonaa warbaahinta iyo dadkii deegaankiisa ee ku jahwareersanaa sida ay wax u socdaan hadalka suldaanka ayaa ka dhigi doona hal barkumataal go'aamada magaalada Ciilif weyn ama hal meel mar ah oo aan laga daba hadlin.